مدحناها دولت قبريتكا كونفر قلبيت صوماليا عبد عسيس حسن محمد لفتقرين ايا صوح ري شركة حلوانة اللوادة غل اي برلمانكا صوماليا اسلام مركاسنا ديگان دروشد داي تاي كونفر قلبيت او مالميه يقودن بيكا سعودي مقالادة بيدابو اي حرونتا مامولكا كونفر قلبيت مدحوني لفتقرين اي حلوانة ايا كوض هاللي حالد قود اي ديگانة دا كونفر قلبيت اي سيدي وحلوغا قبن لها فتهاد ka dhacay deegaanadaasi aniga ku hadlayo gudiga abaabulka xilibanada deegaan doorashadooda ee tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan kulan wada tashi ku soo gaarnay oo aan ajibnay madaxweynaha dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweyne Cabdi Axmed Xasan Maxamed Laftagreen xilibanada ka soo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan soo gaarno deegaanka nimaano xilibanadu inta ugu badanna kulankaas waa la soo wada ajibay walaa maaday ilaa iyo konton iyo shan xiliban ayaa ka soo qayb gashay xilibanada kalena way ajiibeen arimo caafimaad iyo howlo kale ayaa dalka dibadiisa ugu maqan yihiin xilibanadaasna way nala soo xiriireen oraahdoodii iyo taladoodii iyo tusaalahoodiina way noo soo direen aad ayuu mahadsan yihiin xilibanadaas anagaana meeshaas ku matalnay sidoo kale xilibanada yimaaday ayagana sidoo kale aad ayuu mahadsan yihiin waxaa jiray shir shirkaas oo inoo furmay 20ka bisha wuxuu soconayay shirkaas 3 maalin ajendaha marka shirka wuxuu ahaa 3 arin arinta koowaad waa arinta fatahaadaha oo daadadka roobabkii uu geystay El Nino deegaanadii Koonfur Galbeed saameentii uu ku yeeshay arinta labaad waxay ahayd xaaladda amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo sidii loogu guuleysan lahaa guulo badanna waa laga gaaray deegaanada Koonfur Galbeedna sidii loogu guuleysan lahaa arinta saddexaadna waxay ahayd arrimaha siyaasadda markaan ku hormaro arinta fatahaadaha Koonfur Galbeed aad ay u saameysay saameyn badan ay gaarsiisay dhimasho timid Allah u naxariisto shacabkii meesha dadka ku dhintay sidoo kale saameynta shacabku u gaarinay ayagana waxaan rajaynaynaa dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya intii kirankeeda way dhaqaajisay wax badan waxay ka qayb qaateen sidii gurmad loo gaarsiin lahaa anagina xilibanadii ka soo jeeda deegaanka maadaama aan nahayna waxaan yaani isla go'aaminay sidii aan fatahaadadaas aan anagana kaalinteena kaga qayb qaadan lahayn xilibanada iyo sanatarada labada aqalna waan isla qaadanay arintaas meel fiican insha Allah hawshaas ayaan rajaynaynaa inaan gaarsiino arinta labaad la dagaalanka qabaarijta ayaa aad loogu hadlay saddexdan maalin arimahaasna madaxweynaha aad u xoojiyay in dagaaladaas aad loogu qayb qaato xilibanada deegaanka iyo sanatarada inay arinta ku garab istaagaan xilibanadii iyo sanataradii iyo madaxweynahaana waa la isla qaatay in dagaalka ka dhan qabaarijta in yacni laga shaqeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan deegaanada ugu badan ee dhibaatada ku hayaana inay yihiin dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya tuulo u gudbi karta malahan degmo u gudbi karta malahan dhibaato badan ay ku hayaan qabaarijta arintaasna maaragtay meel weyn waa isla wada xoojiyay sidii kaalin mugle loogu qaadan lahaa la dagaalankaas argagixisada qodobka saddexaad oo aad loogu hadlay waxay ahayd arrimaha siyaasadda oo ugu horeeya dastuurka waxaa la isla qaatay dastuurkan inuusan ku meel gaar ku sii jiri karin oo dastuurkii la dhammaystiro uu noqdo dastuur dhammaystiran xilligii la ansixiyo 2012 ilaa hadda dowladda Soomaaliya inaysan ku jiri karin dastuur ku meel gaar ah wixii farsamaan in lagu wada shaqeeyo dastuurkaas sida loo horumarin lahaa in laga shaqeeyo waa la isla qaatay ayadana wixii technical ana dood badan in laga yeesho talo badan in laga galo oo la iska wareysto ayadana meel la isla dhigay waxaa kaloo aad loogu hadlay doorasho qof iyo cod in dalku u baahan yahay gaar ahaan dadweynaha reer Koonfur Galbeed populationka Soomaalida dadka ugu tirada badan inay yihiin oo maaragtay doorashada qof iyo codka in laga wada shaqeeyana ayadana aada hostel iskula xariiqay waa la isla qaatay sidoo kale wax walba technicality ah ku saabsan doodo badan in laga yeesho talo badan in laga yeesho doodahaana uu tixgelin doono madaxweynaha state-ka ayadana waa isla qaadanay shirka marka maanta oo jumca ah ayuu inuu soo gabagoobay si guulun shirka noogu soo dhamaaday waxaan bogaadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed sidoo kale xilibanada iyo sanatarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo har iyo habeen isku xiran una taagan sidii dalkan horumar loo gaarsiin lahaa dhibka dalkan uu ku jirana sida loogu saari lahaa wabillahi tawfiq Cabdiqani Boos SBC ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo upload aan xal lahayn
daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada haddaba macmiil soo gasho Fibre Optic Somtel Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeena uguna qiimaha jaban galinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba adeegga sahan waxa uu kuu fududeynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka banan dalka adigoo kala socon kara lambarka goliska haddaba macmiil maanta ba iska diiwaangeliyay adeegga sahan garaac 1983 kadib dooro lambar 1 oo ah fura adeegga hambalyo macmiil waad ku guuleysatay furashada adeegga sahan